qareynkii u doodayey ninkii gubay xaaskiisa oo isagu shalay maxkamad ka soo hor muuqday maxaad kala socotaa in qareynkaasi uu isaga haray gebi ahaanba dacwaddii uu ku difaacayay ninkan mujrimka ah ee sayd cali qoobeey oo xaaskiisa gubay carruurteedan ku horgubay qaar ka mid a carruurteedana dab qabadsiiyey ilaahay uu ka badbaadiyey abuukaatihii u doday ninkaas ee haabiyuhuudklaa ooladh arkaan arkunl وانا أنا اني قلت له شركان شركون لأربع اربع بلارتو حماوة بلارتو الله اوك في عمو تيس تي لافكو ايه ما قلت؟ شركان شركون لأربع اربع افضل معاك ولا يسوري كم هذا فينا اينو بره ماشفر يلاي باشي فيدي اين؟ خبرتهم يكونوا باكين قوم موجه ده الى ايه بقى ايه دي كله دي اساسي قص فيرية نعلم عليك الى ايه بقى دي كله فيري وياه وريها

oo isagu shalay maxkamad ka soo hor muuqday maxaad kala socotaa in qareynkaasi uu isaga haray gebi ahaanba dacwaddii uu ku difaacayey ninkan mujrimka ah ee sayid cali qoobey oo xaaskiisa gubay caruurteedana ku horgubay qaar ka mid a carruurteedana deb qabadsiiyey ilaahay uu ka badbaadiyey fanaanka iidla cabdulaahi nuuna iid leere ayaa ilin ay ka soo daadatay xilli arrintan uu ka hadlayay sheegayna inuu aad iyo aad uga naxay marka carruurta la geeyey maxkamadda horteeda iyadoo ay tiiraanyo ku jirto hooyadoodna la dilay muuqaalkan ayaan ku eegeynaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horeysay oo guuxa wararka tube aad muuqaalkan ka daawanayso nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa khamiis taariikhdu ay ku beegan tahay labaiyolabaatanka bisha februaayo abada un yoafar yabaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena dad badan oo soomaaliyeed ayaa aad uga xumaaday qareynkii difaacayey ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada caasimadda ah ee muqdisho horraantii bishii febraayo dyaaanoo aan ku jirno ninkan ayaa u baxsaday dhinaca galmudug maalmo badan la raadinayay markii dambena gacanta lagu soo dhigay shalay ayaa maxkamadiisu ay bilaabatay dad badanna waxay ka caloolxumaadeen in owlaadii ay dhashay hooyadii geeriyootay ee fariijka ku jirta welina aan la aasin in la horgeeyo maxkamadda su'aalana la weydiiyo sharci caalami ah iyo mid islaamba ma qaba in markhaati laga dhigto dhallinyaro ama dad aan qaangaarin oo caruur ah laakiin way dhacday oo layaab ayay noqotay arintan waxaa kale oo layaab noqotay nin dhan oo oday ah oo qareyn sheeganaya oo leh ninkan dembi ma gelin iyadoo soomaali oo dhan dal iyo dibad ay arkayso in ninkan mujrimka ah uu xaaskiisa gubay uuna baxsaday laakiin ay leeyihiin ninkan wuu waalan yahay ninkan ma gubin iyadoo meel gaas ku bilbilaysa ayaa eh, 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 wa eh, ah, ninkan oo deb ku dhejinaya waxaan guryaha lagu carabsado uu markaasi ku dhaweeye sidaasaku gubata waan loo joogi aya heee areekaas ayaa hadaba ku dhow daawadayaal in uu gebi ahaanba isaga haro doodan kadib markii culays arimaha bulshada ah uu la kulmay baraha bulshadana meesha a gasho lagu habaarayo isaga ninkan bidaarta leh lagu magacaabo abukate xalane waa nin profeshinaal ah oo dadka reer muqdisho aad ay u yaqaanaan kiisas dhowr ah oo maxkamadaha uu ku galayna ku guulaystay laakiin in uu dhiiqolugaha la galay ayaa lagu tilmaamay ninkan maadaama uu galay kiis soomaali oo dhan aad ay uga xumaadeen oo qabiil kastoo soomaaliyeed meel uu ka istaagay ninka mujrimka ah in falkan lagu taageero hadaba dadka arrimahan aadka uga hadlaya waxay leeyihiin ma wanaagsaneen in caruurta la geeyo maxkamadda horteeda islamarkaana lagu yidhaahdo hooyadiin sidee loo gubay ma gubanaysay ma oynaysay hoyadiin ma jiiftay ma socotay dhar mee wadatay maxaa xwaaniyadjab kale marka si loo fiiriyna qof kasta oo waalid ah arintaas uu dareemi karaa hadaba fanaanka iidle cabdulaahi nuuna iidle yare ayaa ilmada cishan waayey daawadyaal wuxuuna si toosa oo aan gabasho lahayn uga hadlay waxaa ka dhacay maxkamadda gobolka banaadir in ay ahayd wax la yaab leh isagoo aad u aflagaadeeyey qareennadii halkaasii ku sugnaa iyo garsoorayaasha maxkamadda oo uu yidhi cadaalad ma taalla dalkan ee ilaahay cadaalad hana siiyo waxaan u aragnaa waxa dhacay inay yihiin wax musiibo ahabuukaatihii u doodaya ninkaas ee shaarbi yuhuudkalaaa oo la dhao nnddann لوف شركان شركون لاربع أفضل معاك ولا أي تارة كم ألفين وبر رمش فريدة باش فريه and بكل مجدد إله بعد كل أساس قط فريه عليك <applause> عليك إله بعد كل فريه ويا يا الله يا بالله الله

وحنجعله إن شاء الله متقينا قوتان كل قوت أنت ما ما تتجاهس معكم تيجون قول تيجون كل قوت فهمت كل قوت كل باش نت على غات يلا عين لكن وحن كب... وحن إلى الكبرياء المين من كرايو حاسكين كين من كراو ما سمعناه يق لكن إذا كا حقد رضى يا أنت ما يشفر دسي ترك إيه. بلوك يسرع دلعي بلوك سرعتين يا أو بلوك يسرعتين وها إلين لا يع

لما أنت ممكن تعلمني، ممكن كنا، صبر وتحمل، راحت كذا، وحل لي سوال، سوال، يا الكامر، آه، من قرتن، وحلي يا بنتك مين ذا كذي الشياء، ناقين، أمتي، إيه، يعني أو قانجارا، آه، نن

لكن ان شاء الله ان شاء الله الهي هو وحبك مقرصونه بنت الهي وحبك مقرصونه لكن هو انا عروران على عا وحي سفرسي عروران انا عروران ستا ادا عاتا هي حتى تبعنا هي كو انا اي عيلن دبلان لكن سي وحواي الما سيرسك يعني ان او وكحمه والله وكحمه بنت مركب انا حاسيري قبل وين السوق هذا يوم ملك الدوس صفي <تصفح> عن تفيري هذا حاقد دربه ناقيس قابنا ما ما وحيش ما عايش ما عايش يا والله هلا عاوي قبل سد حسن جرته يا الله فوري أتكادش ملها قبل كلا فوري جلس إذا أتكادش ملها هاي أملا الله فوري ولا حبض لو أتكادش ملها مفهمت بان شنو كي وجع كي يقول <applause> لعبو وحن لله يو اله اذا اقرض ونح قدر في وحن قال امان ما وحي صدركم له وحن كدوه يمت قنا وحي امانت كارت الى با يقول لي وحما يا مسمن الى با يقول لي وفيري اب اودي نيكي واحد لي امش جو عنق ده ما مشى دارك والله ساسو لا دين صافي والله والله إنتي إنسانة استي استمرتي ما بيركين سقط ما فيني بسافرها والله سد ساعة به بيحوية... والله سد ساعة به مفهمت مانت وها أصور جروه حتى وان دفر مانت أون دفر سامن سننت... وطقطقن قرغون... أبعها لكن س لكن إن شاء الله الله سبحانه وتعالى يا نطقوا ويا كلين مزجوا عروق كلين تاسكو خصاتها غصغطة... إيري تاسلو خصات غصغط... مزجوا حما همها... وعيسى كذا فيك ولا كرا بتكنكرا... ما بنو وعتها